Assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkan akhbaaraadka arimaha fanka in kula wadaagno fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like share comment ka marno waxaan ku dhiirigelinaa qof kasta bartaan soo booqanaa subscribe inuu saaro sababtoo ah asxaabta soo booqan halkan ee channelka subscribe kiisa malahan waxaan ku boorinaa marka qof kasta channelkayga soo booqanaayo inuu subscribe saaro sidoo kale tan like iyo share uu si saaro bal markaana ku bilaabno qodob xiisa badan ku aadan ciwaanad inuu qaadanay superstar kareer malaayalam ninka lagu magacaabo hanlaal wuxuu ku raasiin filimkiisa dirashiyam 2 ugu dambeyntii shaacin laga qaaday xilliga rasmi ah la daawan doono dirashiyam 2 waa film malaayalam daawadayaash qiimaha badan tiyaatarka lama saar doona filimkan laakiin waxaa loo daawan doona online ahaan waxaan 19 bishan febraayo laga daawan doona barta caanka loo yaqaan Amazon Prime Video dirashiyam 2 waa qaybta labaad filimkii dirashiyam ee sanadii 2003 uu sameeyay Mohanlal sidoo kale lagu qaatay abaalmarinada kala duwan ugu horeysa National Film Award waana film classic ee daawadayaash qiimaha badan qofkii daawada dirashiyam qaybtii hore uu fahmi kara qaybta labaad mashruucan halkay u socoto waxaa laga hadlayaa dabcan Mohanlal iyo qoyskiisa qaybta labaad dabcan dabaqada sare noqdeen wuxuu yeelanaa theater ween hamigiisana wuxuu yeelanaa dabcan film soo saaray noqdeen producer noqdeen aflaanta maalgeliyo laakiin waxa ka hor imaanay saxaaskiisa meena oo u sheegay dabcan ahmiyadda koowaad inay ka dhigtaan in gabadhooda dabcan guri u dhisaan oo ay reer u yeelan saadirtay Mohanlal iyo xaaskiisa waxay isku raaceen gabadhooda guri inay u dhisaan laakiin caqabad hor la ku soo baxayso daawadayaasha qiimaha badan sababtoo ah qaybtii koowaad filmkan waxa ogeyn in gabadhooda nin ay dilaysay kadibna kiiskan dabcan aabaha uu daboolay ama uu qarnay laakiin haatan kiiskan dib loo soo celinay oo ku aadan gabadha Mohanlal wiilka ay disho waxaa la gabadhan wiil ay disho wala fadhiixsana booliskan waxay ballaamay dambi baaris cusub saadirtay qaybta labaad waxaa loo daawan doonaa Mohanlal iyo marka la sidoo qoyskiisa u difaaci doono waxaan xusid mudan daawadayaasha qamada goosgooska filmkan laga soo bandhigay qof kasta inuu ka helay marka Mohanlal filmkiis dirashiyam 2 tiyaatarka lama saar doon online ahna la daawanaa 19 Febraayo daawadayaasha qamada dirashiyam ogaada waa film classic ee waxaana wada ogeyn qaybtiisa kuwa dhamaan shirkadaha kala duwan ee hindi inay qaateen gaar ahaan oo kala tamil way sameeyeen filmkan waxaa loo bixiyay dirisha reer Kanada dib ay u sameeyeen waxay u baxshay magaca filmkan dirashiyam waxaa la daawaa 2014 talugu dib u sameeyay waxa loo bixiyay baba nasam waxa la daawaa 2015 bollywood ka dib u sameeyay ajay devgan hoggaamiyay waxa loo bixiyay dirashiyam sidoo kale xitaa dhankaasi jayna qaateen waxa loo bixiyay sheep without a sheep head waxa la daawaa 2019 marka dirashiyam qaybti koowaad wuxuu noqday classic caalami ah haatan waxa la rajaynayaa qaybta labaad in laga heli doono hadii qaybta labaad dabcan guul lixaad uu gaar ama sheekadiis laga helna waa qasab dabcan dib inay u sameeyaan doonaan bollywood ka iyo dhamaan shirkadaha kala duwan bal marka aan soo qaadano qodobku aadan daawadayaash qabada superstar fijay filmkiisa master muuqaal laga tirtiray ama dilita lagu sameeyay ayaa dib loo soo bandhigay oo la soo galay YouTube ka gaar ahaan barta Amazon Prime Video qaybta ay ku leedahay qof kasta wuxuu ka helay muuqaalka la tirtiray oo 4 daqiiqo ka badan soconaya daawadayaasha qiimaha badan taageerayaasha fijay waxay dalbadeen sababta dabcan muuqaalkan la rooyay maadaama uu yahay muuqaal muhiim ah oo ka hadlaya dabcan fijay oo joog college-ka gabar dhibaato loo geystay ardaydiis kamid oo soo wada kadibna maamulku horkeenaya wuxuu garacay dadkii dhibaatada u geystay kadibna waxay qaranayaan qaladka gabadha ka galeen marka muuqaalkan aad looga helay waa mid dareen qeyra badan ku jiro laakiin taageerayaasha fijay waxay dhahaan maxaa filmka master looga reebay markii tiyaatarka la saaray 13kii Janaayo markii sidoo kale Amazon Prime Video lagu soo fasaxay 19kii bishii Janaayo laakiin kooxda filmka aan iska ugu horeeyay director Lucas Conrad waxay sheegeen dabcan filmka aadna u dheeray oo waqti ahaan uu soconay markii la daawanay 2 saac 19 daqiiqo hadii lagu dari la muuqaalkan laga jaray muuqaal kale filmkan 3 saac uu sare u dhaafi lahaa marka muuqaalkan xiisaha badan 4 daqiiqo iyo 39 barq soconay ee dabcan baraha bulshada heesta taageerayaasha fijeen waxay leen waxaan ka xunaa filmka master lagu soo diray muuqaalkan laakiin in badan aad ugu raaxaysanay maadaama la soo dhigay haatan barta Amazon Prime Video YouTube ka ay ku leeyahay marka waxaa muuqat filmkii fijay xitaa hadii uu tiyaatar ka dhigay online ahaan loo daawaday wali ciwaano kala duwan oo sameynaya sida darteed daawadayaasha qabta taageerayaasha fijay waxay ka xun yihiin muuqaalkan dabcan filmka master laga reebay oo dabcan la soo dhigay barta YouTube ka bal marka aan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan warbixin rasmi ah oo ka hadlaysa jilaayaasha Bollywood iyo celebrity ku waanka sanadkii 2020 ka soo gudubnay daqliga ugu badan ka sameeyay dhanka xayeysiimaha waxaana kaalinta koowaad galay ciyaarahan kaptanka xulka hindi wa ciyaarta cricketka looga hadlay Virat Kohli oo u dhaxday tirashada caanka ah Anushka Sharma waxaana shaaca la qaaday Virat Kohli daqli ahaan dhanka xayeysiimaha ka kasbaday 237.7 milyan oo dollarka Mareykanka marka kaalinta koowaad asiga galay shakhsiyaadka hindi ugu caansan daqliga ugu badan ka kasbadeen xayeysiimaha kala duwan ee sameeyaan balse daawadayaasha qaan badan superstar Akshay Kumar wuxuu noqday jilaaga Bollywood ka daqliga ugu badan dhanka xayeysiimaha ka sameeyay sidoo kale tan brand valuation ama dabcan qiimaha xayeysiimaha uu sameeyay ku fadhiyaan cirka sare ee galan Kumar haatan waxa shaaca la qaaday 13.8% sare inay u kaceen xayeysiimaha kala duwan uu sameeyay sidoo kale tan 12 bilood ugu dambeeyay Akshay Kumar wuxuu kasbaday 866 karoor waa lacag gaaraya 118.9 milyan dollarka Mareykanka sidoo kale atoora caanka laga dambeeyay Ranveer Singh ayaa kaalin saddexaad soo galay sida guud markii laga hadlay laakiin jilayaasha markii laga hadlay kaalinta labaad Ranveer Singh soo galay daqliga guud uu kasbaday dhanka xayeysiimaha waxay gaarayaan 102.9 milyan oo dollarka Mareykanka halka dabcan kaalinta afraad uu soo galay Bollywood King Khan Akash Sharuqan oo dabcan 20.1 milyan dollarka Mareykanka dabcan ka kasbaday daqliga xayeysiimaha kala duwan uu sameeyay dhinaca kale daawadayaasha qaba dabiika badukaan waxay noqotay tirada daqliga ugu badan dhanka xayeysiimaha kasbatay maadaama 20.4 milyan dollarka Mareykanka soo
hoggaan 12 bilood ugu dambeeyay sida guudna kaalin shanaad ay ku jirtaa markii laga hadlay shakhsiyaadka hindi ugu caansan ee daqli ugu badan ka xayeysiimaha kasbadeen aaliya baada ku xigta aydan waxa heshay 48 milyan dollarka mareekanka waana labada gabdhood ee kaliya ee ka soo muuqdeen 10 jilaa ugu awooda badan markii laga hadlay dhanka xayeysiimaha daqli ka kasbadeen aktarka lagu magacaabo ismaan quraana wuxuu sameeyay sarow kac waali ah waana markii ugu horeysay top 10 ka soo gala markii laga hadlay shakhsiyaadka dabcan ugu badan ka kasbadeen xayeysiimaha ninkaana waxa soo gala 48 milyan dollarka mareekanka wuxuuna ku jiraa kaalinta dabaad waxa kale oo xusid mudan magistar salmaan qan asagana wuxuu soo gala kaalin sadidaad wuxuuna kasbaa daqli gaar ah 45 milyan oo dollarka mareekanka magistar amita badan waligiis lagama waayo top 10 ka inkastoo dabcan ninkan da'diisa sare u badatay haddana wuxuu ku jiraa kaalinta sagalaad wuxuuna kasbaa 44.2 milyan dollarka mareekanka sidoo kale kaalinta tobanaad waxa soo gala hertig roshan oo liiskan soo xiray wuxuuna helay 39.4 milyan dollarka mareekanka daqligan kaliya wuxuu ka hadlaa daawadayaasha badan xayeysiimaha iyo 12 bilood ugu dambeeyay 10 shakhsi ugu caansan hindiya iyo lacagaha kala duwan ee kasbadan ee kuma jirto lacagaha aflaanta ee ka helaan iyo daqliyada meelaha kala duwan ee ka helaan marka Virat Kohli iyo Akshay Kumar ugu sarreeyaan bal markaana soo qaadana qodob kale daawadayaasha qiimaha badan ka hadlay banaanka in la soo dhigay megastar Salman Khan filimkiisa weyn la wada sugaa Red xilliga la soo bandhigi doono goosgooskiisa filimkan wax wada ognahay daawadayaasha qaban in la dhameystiray shaqadiisa soo kalena Salman Khan uu shaac ka qaaday in la daawan doono 14 May ee sanadkan 2021 todobaadkii ciidul fadriga haatan Salman Khan iyo tiimkiisa waxay shaac ka qaadeen goosgoos xiisa badan in la soo bandhigi doono bisha Maars ee nagu soo foole waxaana waqtigaas rasmi u bilaaban doono xayeysiin u sameynta filimka Red oo lagu kalsoon yahay tiyaatarada Hindi inuu qabsan doono filimka Red waxa isku dhici doona mashruuc lagu magacaabo Tamifa Jayat 2 oo dabcan John Abraham hoggaamiye ka yahay oo asagana 14 May la daawan doono laakiin film ahaan labadan film waxa weyn mashruuca lagu magacaabo Red Salman Khan dabcan waxa looga bartay sanadka ciidul fadriga inuu dabcan film weyn keensado saadarte Salman Khan tiimkiisa bisha Maars ee nagu soo foole bartamaheeda ay soo bandhigi doona goosgooska filimka Red oo lagu kalsoon yahay Salman Khan filimka inuu ku xarakeyn doono maadaama uu ku matalay askari mayl adag filimkan daawadayaash qan bad waxa atrish kowaad ka gabadha lagu magacaabo Disha Batani ee Sharif Randib Hoda iyo Jilaayal kala tan doorar muhiim ah ku leeyihiin isla wararka Salman Khan waxa qayb ka daawadayaash qan bad soo qaadan karna in Salman Khan iyo soo kale Katina Kaif duubista filimkooda weyn Tiger 3 ka bilaabo doona dhankaasi magaalada Istanbul markii hore qorshaha wuxuu ahaa filimkan duubista inay ka bilaabato dhankaasi dabcan United Arab Emirates laakiin way u suurtagal waas tiimka filimkan sidoo kale tan kambaniga weyn ee filimkan maalgelinaya ayaa shaati filimkan waxay sheegeen in haatan Tiger 3 loo wiciyay dhankaas Istanbul lana diyaariyay goobaha lagu duubi lahaa Tiger 3 waa taxane classic ah waxaa la xusuustaa daawadayaash qabad inuu soo bilaabay filimkan sameyntiisa sanadii 2012 iyo markii Salman Khan Katina Kaif ay sameen Ekta Tiger kaasi oo blockbuster taariikhi noqday 2017 waxay la imaadeen qaybtiisa laba Tiger Zindaa oo asagana blockbuster taariikhi noqday haatana Tiger 3 duus ku bilaabo doonan qorshahan wuxuu yahay dabcan sanadka dambe in la daawado gaar ahaan waxaa loo badinaa ciidul fadriga sanadka dambe marka daawadayaash qabada filimka Tiger 3 shaqadiisa Maars ay rasmi u bilaaban doonta dhankaas Istanbul way ka bilaaban doonta in cagala daawadayaash qabada ciwaanada Bollywood ku wixiisa badan waxaa qayb ka dabcan xidigta caanka laga dambeeyay Saara Ali Khan gacanta inay ku dhigto filimka taxanaha classic ee Baagi saadarta waxay ka dhigantay Tiger Sharaf Baagi 4 waxaa la sameyn doon Saara Ali Khan sida haatan laga soo xigtay Sajna Diadwala oo mashruucaan iskale Baagi 4 waxaa director-ka Ahmed Khan dhawaan ay shaqadiisa bilaaban doonta waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay Tiger Sharaf iyo Saara Ali Khan film ay wada sameyn doonaan sidoo kale tan waxaa soo dhaweyn waalidiintooda gaar ahaan J.K. Sharaf iyo Amrita Sen oo hooyo ee Saara Ali Khan maadaama J.K. Sharaf Amrita Sen sideed tamaadkii saaxiibo dhow ahaayeen filmo badan isla sameeyeen ilaa iyo dabcan horaantii sagaashamaadkii waxay ka dhigantay marka Tiger Sharaf iyo daawadayaasha kan badan Saara Ali Khan wadadii waxay mareen waalidiintooda oo filimo xiisa badan isla sameyn doonaan waxaana xusid mudan daawadayaasha kan badan taxanaha Baagi inuu ka mid yahay kuwa Hindi lagu jecel yahay Tiger Sharaf dhanka action-ka laguma gaaro isla wararka Tiger Sharaf daawadayaasha kan badan waxaa qayb ka ah inuu gacanta ku dhigay gabadhii la sameyn lahayd filimka weyn ee hoggaamiyaha ka lagu magacaabo Ganabath markaana waxaa calfatay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon waxaa la xusuustaa daawadayaasha qiimaha badan in Tiger Sharaf iyo Kriti Sanon ee Bollywood ka soo wada galeen waxayna ku soo wada caan baxeen filimkii Hero Bunty oo 2014 la daawaday mar labaad wada shaqeyn doonaan waxay ka dhigantay marka sida haatan warbaahinta Hindi ogaadeen in Tiger Sharaf iyo Kriti Sanon wada sameyn doonaan filimka lagu magacaabo Ganabath oo laba qaybood ka kooban oo weliba film boxing ah Tiger Sharaf awoodis ku soo bandhigi doono waxaana director-ka ninka lagu magacaabo Fikas Bal oo ku caan baxay sameynta filimada Hirgalen oo ay ka mid yihiin Queen oo dabcan kan ganar bilada kala duwan ku qaadatay filimkii Super Sodon oo Hertig Roshan si weyn lagu amaanay marka waxaan sugi doonaa Tiger Sharaf iyo dabcan Kriti Sanon ee bandhigga ay ka sameyn doonaan filimka weyn Ganabath oo dhawaan shaqadiisa ay bilaaban doonto daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka arimaha fanka kula wadaagayna intaas aan ku soo idinana fadna filkiina ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkayga subscribe saar like share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.